جعشان تبقى نحالك يا بقى إن إذا نيكو جعشان لكن جعلك ودوفان صح مدري مسيت حلو وجرك آدي مدري مسيت حلو وجرك كففاي صح مدري مسيت حلو وجرك صباح صح إنبطن وحاجة عكرتا دي دي مركي هوري سيدان كاكاتا ودحر دورسو مدمان تيو صح دادكو إلي يابين صح دين بيغات الكليسي صح دوليغات السارتي صح ولي إيغا مانا ديجي صح إيغا ديجي جعلكيو صح أدوكو ودن بيجاي حود من تراتيجا chaalkii hore ma iloobi karo waayo qalbigeygu ku safe greysnaa lambar markaa qoratid hadda taleefanka aad ku safe greysid hadda laftaas taleefanka aad ka bixisnaa taa ciwaankaas uu ku soo haro taleefanka sax alin aad ku soo aad ku safe greysid sax sax aniga chaalkii X mulishii ku safe greysnaa hadii aad ila ciisho taa arki ila ariido macallin fiin mana califna umriga intii ka dhamayna chaalkii X aan ku dhameysanaa hadii ay noosha hadii duqooda bukoorad ay qaadato waa suga hadii arki gashana lugaana haysta hadii dhulka gashana madax kan xasuusta muujinta waxaan soo xasuusnaa markii aan 18 jir ilaa 18 jir nolosheyda jacayl waxaan ku soo bilaabay 18 jir haddana waxaan jiraa 22 jir jacayl wuxuu yahay saaxib xaqiiqda markaan kaga hadlay sidii radio kale uu jirkeyga ugu dhalay adigana waxa ila raaya qof jacayl ma taqaan boqolal qof ay jacaylkii wareysataa misna ay igu weesay jawaabtooda shasha bala ahaan ku sii maanta aadi aad u maasanta jacaylka lagu sheegayo ma aha shay badar la gadanayo misne sidii shay dukaan yaalo carabo laga soo iibsanayo kale jacaylku waa shay muhiim ah wuxuuna ka soo gaasidii oo kale kalsoonida jacaylana kalsooni ku jirna xashmad male akhyaarna mana ma soo gasho mashallah ha wallahi bilay hada fowg ila ma saaxibkiow hadda samad qabilay xurso wallahi saaxibkiow hadda samad dowliyo himishada kalgacal kan ka hibi ku daashi mar hiye maqshiye caliye maxatiye hisay maru sa aranta way adad i bilawti caliye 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 caliyo saaxibay ma santiin